السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تماريه چانل ما انتا وحان جعلستي إن آنيدين سو قد بيو فيلن عجيب آه أو لغو مقعابو وي كان بي هيروز أما جيسيال وينو نقون كرنا فضلان كهور انتا اينان جلين موقالكا ها إلابين إنا لايك سارتو ها دي آد نغو عصوب تهينا نغو سو بير أو سبسكرايب ده سي آدولا سعوتو فيلم مدى حيساها بادن اينو هالكم كو سو قد بينو مهد سند ها دبا اينو بلونو filimku waxa uu ku bilaabanayaa geesigan lagu magacaabo Miracle Guy wuxuu u anbabaxayaa geesi kale oo lagu magacaabo Techno Miracle Guy ayaa aadaya meeraha kale si uu soo indhindheeyo halka wuxuu ku arkayaa satellite oo ay burburinayaan ciidamo aliens ah si dhaqsi ah ayuu ula dagaalamayaa laakiin nasiib darro way ka awood badan yihiin dhulka hoose ayuu ku soo dhacayaa waxaana qabanaya Techno dhanka kale gabadhan hadda ay hurdada ka soo toostay magaceedu waa Missy Marino waxay la quraacanaysaa aabaheeda Marcus Marino kaasoo ah hoggaamiyaha geesiyaasha halka ay daawanayaan weerar ku saabsan Miracle Guy intaa kadib Miracle iskuulka ayuu Missy geynayaa kolka wuxuu soo aadayaa xarunta dhexe ee geesiyaasha halka waxaa joogta agaasimad lagu magacaabo Granada waxay dejinaysaa qorshe lagu weerarayo alieniska ayadoo diraysa laba geesiyaal ah Miracle waxa uu sharxayaa waxa ay geesiyaashu u baahan yihiin maadaama aliensku ay aad u farabadan yihiin sababta darted agaasimadu waxay ku raacaysaa in ay geyso dhamaan geesiyaasha uuna ku jiro Miracle naftirkiisa Miracle wuu ka diidayaa fikradda ah in loo dirayo dagaalka maadaama uu gabadhiisa horay uga balan qaaday in uu mar dambe dagaal gali doonin Granada way ku adkaysanaysaa in uu u baxayo dagaalka gabagabadii wuu ku raacayaa fikradeeda iskuulka qof kasta waxa uu Missy weydinayaa in ay isticmaasho awoodda geesiyaasha laakiin sababtoo ah ayada kama dhaxlin awoodda aabaheeda sababtaa darteed way ka diidaysaa in ay tusto marka xigta Missy waxaa soo kaxaynaysa wakiilad geesi ah oo ka socota xarunta dhexe ee geesiyaasha way imanayaan goobta waxay raacaysaa agaasimada Missy waxay la kulmaysaa caruur kale oo geesiyaal ah oo halkaa jooga Willis wuxuu leeyahay hab aqliyeed aad u sareeya Noodles jirkiisa ayuu siduu doono u kala bixin karaa oo way aamusan tahay waxayna amar ku bixisaa wax sabirida akabeela heesaha ayay wax walba ku qabataa slow mo markasta slow motion ayuu ku shaqeeyaa face maker wuxuu samaysan karaa waji kasta uu doono reward iyo fast waa mataano waxay bedelaan waxyaabaha ay naceb yihiin wild card wuxuu leeyahay awood sare balse ma kontrooli karo iyo gabi xoog qariib ah oo ay biyaha ku kontaroosho ay leedahay kadib markay isbartaan mid waliba waxay telefishinka ka daawanayaan dagaal u dhexeeya alieniska iyo geesiyaasha laakiin nasiib xumo dhammaan geesiyaashu way guuldareysanayaan waxaana qabsanaya alieniska Marcus waxa uu la xiriirayaa Missy wuxuuna u sheegayaa in uu ka xun yahay aadida uu aaday dagaalka isaguna alieniska ayaa qabsanaya intaa kadib madaxweynaha Nali Anami wuxuu soo gudbinayaa in alienisku ay dhulka qabsan doonaan saddexda saac ee soo socota intaa kadib Granada waxay amar ku bixinaysaa in uusan qofna ka soo bixin qolka Missy waxay xaqiiqsanaysaa sabirada oo ay sabirtay in ay sheegayso mustaqbalka waxa dhici doona waxayna sabirka ku ogaanaysaa halka ay aliensku joogaan sida darteed caruurtu waxay qorsheynayaan sida ay halka uga baxsan lahaayeen face maker waardiyaasha ayuu qiyaanayaa intaa kadib Gabi way la dagaalamaysaa nasiib darro mid ka mid ah ilaaliyaasha ayaa gambaleelka daaraya si aliensku ay gudaha u soo galaan reward waqtiga ayuu dib u celinayaa Will isagana wuxuu si dhaqsi ah u istaajinayaa waardiyaha si uusan badanka u taaban sida ugu dhaqsiyaha badan ayay u baxayaan laakiin Mrs. Granda ayaa ka xiraysa albaabka weynaa akabeela waardiyaasha ay jaranjar ka sameynaysaa si ay saqafka sare uga baxaan baabuur u gaar ah ay fuulayaan intaa kadib
Kabela ayaa duulinaysa caruurtuna way soo baxsadeen daqiiqada yar ka dib waxay soo cagadhiganayaan guriga Anita Moreno waana miisi ayeyadeeda waxay tababar siisaa geesiyaasha waxay u sheegaysaa caruurtu muhiimadda ay leeyihiin in ay koox dhan isla jiraan beerta banaanka ayay caruurtu tababar ku siinaysaa si kastaba ha ahaatee miisi caruurta ayaa hoggaan looga dhigayaa wayna ku guuldareysanaysaa tababarka aad ayayna uga murugoonaysaa arrinka ayeyadeeda ayaa u imaanaysaa wayna la talinaysaa waxayna u sheegaysaa in gabdhaha geesiyaasha ugu xooga badan ay ahayd miisi hooyadeeda mana lahayn awood fiican balse waxay ku wanaagsanayd hoggaaminta ay hoggaamin jirtay geesiyaasha intaa kadib eelyaanisku way imaanayaan Anita waxay caruurta si sir ah ugu qarinaysaa tunnel yar waqti dheer kama soo wareegan Anita waxaa qabsanaya eelyaaniski waqti xaadirkaas geesiyaashii la qabsaday eelyaaniska ay la joogaan mana haystaan koox u shaqeysa tunnelka gudihiisa miisi waxay iPadka ka daawanaysaa mustaqbalka waxa ku soo wajahan iyaga intaa kadib waxay tusaysaa wildcard waxayna raadin doonaan eelyaanis fake ama ever ah oo fara samaysan si ay u gaaraan eelyaaniska dhabta ah goobta laga maamulo kadib waxay la wadaagaysaa caruurta qorshaheeda xiga waxay helayaan eelyaanis fake ah waxayna si dhaqsi ah u tagayaan eelyaaniskii weynaa markay imaadeen wiil waxa uu miisi u sheegayaa in ay helaan goobta ay waalidiintoodu ku xiran yihiin waxay bilaabayaan in goobta ay qarxiyaan laakiin nasiib darro eelyaaniska ayaa ogaaday in ay imaadeen wuu cayrsanayaa wayna ka soo cararayaan eelyaaniska waxayna imaanayaan qolka ahraamta waxaana halkaa jooga madaxweynaha iyo kooxdiisa waxay arkayaan garanaada isla markaa garanaada waxay bilaabaysaa in ay caruurtu ku qanciso in ay ku faanto iyaga intaa kadib ooho waxa ay miisi iPadka ka tusaysaa in garanaada ay xaqiiqadii tahay eelyaanis madaxweynaha qolka ayuu imanayaa waxayna isku bedelayaan eelyaanis basaasiin ah caruurta ayay qabsanayaan meesha ayna ku xirayaan dhanka kale geesiyaasha waxaa soo weeraraya bahal cajiib ah waxayna bahalka isku bedelaysaa Anita si dhaqsi ah ay u canaananaysaa geesiyaasha ma haystaan wax koox ah ee u shaqeysa miisi caruurta ay la hadlaysaa waxayna u sheegaysaa in ilmadoodu ay isku soo ururiyaan Gabi ayaana ururinaysaa kadib furo albaabka ay ku furaan ayay ka samaynaysaa dhanka kale Tegno ayaa shidaya dhalada si ay u daawadaan waxayna ku arkayaan caruurtooda oo baxsanaysa miisi waxa ay kooxda u soo jeedinaysaa in ay si dhaqsi ah ugu wareegaan ahraamta balse wildcard wuu diidayaa qabashada arrinka sababtoo ah waalidiintiisa ayaa uga dardaarmay arrinka sidaa darteed wildcard iyo facemaker waa ay ka soo baxayaan kooxda waqti dheer kama soo wareegan wildcard iyo facemaker way doodayaan kadibna way kala tagayaan garanaada markay sidani aragtay waxay si dhaqsi ah u soo aadaysaa qabashada wildcard maadaama uu yahay midka keliya ee kontrooli kara awoodda eelyaaniska eelyaanisku waxa ay soo qabanayaan oo ay ku soo hareereysanayaan caruurtii caruurtu wax kale uma banaana in ay dagaalamaan mooye waxay isku dayayaan kooxda dhan in ay la dagaalamaan eelyaanisku xaaladda darteed miisi waxa ay Gabi ku amraysaa in ay la dagaasho waxayna awoodaa in ay dhaawacdo eelyaaniska eelyaanisku waxay la soo baxayaan taatikadooda waxayna gacamaha ka xirayaan caruurta rewind iyo fast forward way iscaabinayaan wayna bedelayaan xaaladda ku hareereysan iyaga hadda eelyaaniska ayaa lugaha ka xirmaya kadib waxay u soo baxayaan qolka u dambeeya waxayna si kedis ah u arkayaan in qolka uu xiran yahay ooho ayaduna waxay u sheegaysaa in ayaduna ay tahay qofka ugu aktifsan garanaada waxay soo xiranaysaa wildcard waraysi ayay ka qaadaysaa isaga si ay u ogaato qorshahooda aadka u weyn wildcardkii la soo qabtay waxa uu ku noqonayaa facemaker wuxuu isku bedeli karaa wajigii uu doono wildcardka xaqiiqada ah waxa uu mar hore galay qolka kontroolka waxaana qorshaha dejisay miisi markay ogaatay garanaada waxay si dhaqsi ah u soo aadaysaa dhanka iyo wildcard ooho ayaduna waxay isku bedelaysaa eelyaaniska laakiin miisi mar hore ayayba ogay
ahayd waana marka ay tuneelka ku sugnayeen halka oo ay si kadis ah qoraalka sabirkeeda ay uga muujisay inta kadib wildcard waxa uu awood u yeelanayaa in uu difaaco xooga beerta granada ayaa imaanaysa waxayna alien isku ku amraysa in ay weeraraan wildcard balse wildcard wuu ka duwan yahay sidii hore wuxuuna kontrooli karaa awoodiisa wuxuu baabi'inayaa dhammaan alieniska waxaana ka mid ah granada wuu qaboojinayaa oo baraf ayuu ka dhigayaa waqti yar kadib ooho waxay soo saaraysaa alienis cusub si ay u weeraraan caruurta rewind iyo fast forward awooddooda ay isu geynayaan wayna iska difaacayaan islowmo wuxuu noqonayaa mid si dhaqsi leh u weerara alieniska gaabi biyo ay raadinaysaa waqtigaas wiil ayaa u sheegaya in halka uu yaalo macdan dareere ah waxay samaynaysaa nibiri ka samaysan macdan dareere ah waxayna u adeegsanaysaa in ay ku baabi'iso alieniska soo haray ooho si dhaqsi leh ay alienis badan u soo saaraysaa hadda miisi ayaa isku dayaysa in ay la dagaasho bahalada alieniska halka uu markas ka daawanayo qolka CC kamerada xariga yar ayay ku soconaysaa si ay alienisku uga dhacaan xariga miisi iyo alienisku way wada dhacayaan laakiin noodles ayaa soo qabanaya markay arkaan dhammaan waalidiintu way farxayaan wayna ku faanayaan caruurtooda wiil waxa uu samaynayaa maada board cusub oo ay kaga baxaan goobta isagoo noodles u dhiibayo ooho ayaa ka tuuraysa hoos ayuuna ku dhacayaa maada boardkii noodles waxa uu isku dayayaa in uu ka soo saaro maada boardka meesha uu ku dhacay balse ma gaarayo islowmo ayaa soo boodaya wuuna soo qabanayaa intaa kadib miisi waxay u yeeraysaa wildcard si dhaqsi leh ayuu u imaanayaa kadib islowmo ayuu ka soo bixinayaa meesha uu ku jiro waxay awood u yeelanayaan in ay beddelaan maada boardkii waxayna ku beddelayaan mid cusub marka xiga waxaa furmaya albaabka isagoo iftiimaya waxaa soo baxaya dhammaan geesiyaashii ooho waxay caruurta u sheegaysaa in dhammaan alienisku ay ahaayeen kuwa feeg ah si loogu tababaro caruurta cusub ee geesiyaasha ah waxaana soo baxay geesiyaal cusub caruurta ayaa waalidiintooda la kulmaya mid weliba isagoo habsiinaya filimku waxa uu ku dhammaanayaa dunida oo u soo baxay geesiyaal cusub ugu dambayn subscribe saar oo ku soo biir maareeya channel si aad ula socoto muuqaalo ku xiiso geliya mahadsanid.